slaamu calaykum wraxmatulahi tacala wbarakaatu halkan waa burjimi wasaaradda arimaha dibadaafhayenkeda ayaa ka hadlay warqad kasoo baxday isla maanta wasaaradaamouuku anyakashabadaysantaaywasaaradulakiinaanay cidiku saixnan afhayenkoo arintaasi aad uga hadlayayaa muujinaya in qaabka iyonidaama itwaradaasi u qornayd ay tahay mid ka radan guud ahaan arimaha diblomaasiyada waxau tilmaamo kale in qaabka iyo nidaamka wax loo qorayihiin hab qabyaaladeed oo aanu tilmaamin ciddi markaasi qabyaaladdaasi ka dambeysay iyo sidii qabyaaladdaasi ku timay waxaa kaloo warqadda ku xusan in jimhuuriyadda somalilan ay ka jawaabayso oo ay caalamka u sheegayso ciddii ka soo codsatay in doorashada sideedii ama xilligeedii lagu qabto ama muddadaasi sagaalka bilooda ciiminka ay gooyeen kommishonku idola raacayo sidaasi ay ku qabsoonto arinta haddaba meesha keentay khilaafku waxa weeye sidee ayay ku dhici kartaa ama qaabkii ayay u dhacday in wasaaradda arimaha dibaddu ay isku khilaafto arintan arintaassoo gudbin kalasoco wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somalilan ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf kadib markii war-saxaafadeed maanta lasoo saaray oo beesha caalamka loo diray uu kasoo horjeesta afhayeenka wasaaradaasi axmed yuusuf cilmi haddaba afhayeenka ayaa yidhi anigoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda somalilan waxaan u caddaynayaa dadka akhrinaaiyo qoraalkan in aan laigu wargelin oo aan laygala tashan warmurtiyeedka diblomaasiyadda kaa radnaa ee maanta soo baxay waxaynu leenahay hab diblomaasiyadooda wax loo qoro laakiin sidanoo kale waa ceeb marka loo eego luuqadda lagu qoray iyo heerka diblomaasiyadda waana aqoondarro iyo qabyaalad waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay ka fogaato siyaasadda noocan ah aan ugu dambayn si kooban uga hadlo siyaasadda jamhuuriyadda somalilan oo ah kow tartan oo ah in aynu qayrkan dhaafno laba iskaashi wada shaqayneed saddex in la wada shaqeeyo iyadoo la kala aragto duwan yahay ayaa u yidhaa fayeenkuukumadda soomalilan ayaa waxay ka jawaabtay war maalinimadii shalay ahayd ka soo baxay beesha caalamka warkaasoo nuxur ahaan u dhignaa in laga heshiiyo murannada siyaasiga ah ee somalilan ka taagan islamarkaasina laga shaqeeyo sida ay doolashadii madaxtooyadu ay somalilan uga qabsoomi lahayd iyadoo la ixtiraamayo muddada sagaalka bilooda ee ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranku haddaba xukuumadda somalilan ayaa maanta ka jawaabtay hadalkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan oo ku qornaa luuqadda ingiriisiga isla markaasina uu nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka m m ayaa waxaa uu u dhignaa sidan jamhuuriyadda somalilan waxaa ka qabsoomay doorashooyin hal qof iyo hal coda oo ay ka qayb galeen goobjoogayaal caalamiya inka badan labaatan sanno hay-adaha dimuqraadiga ah ee somalilan waa kuwo adkaysi leh madax bannaan oo isla xisaabtan leh waxayna tusaale u noqdaan kuwo kale oo ku nool gobolka iyo kuwo kalaba annagoo taasi ka duulaynaa waxaannu ballan qaadaynaa inaannu ilaalin doono dastuurka jamhuuriyadda somalilan ee ku saabsan doorashooyinka asxaabta siyaasadda iyo waajibka ah inaanu qabno doorashooyin si waafaqsan habraaca komishanka doorashooyinka qaranka somalilan waxa kale oo aannu soo dhoweynaynaa go-aankii golaha guurtida golaha sare ee baarlamanka somalilan ee ahaa in si wadajir a ay xukuumaddu usii socoto maadaama uu hawshani socoto wal-saxaafadeedkane ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi intii uu socday maamulkaygu waxa uu la shaqayn doonaa hay-adaha dimuqraadiga ah ee somalilan si loo xaqiijiyo in doorashada madaxtooyada ee soo socota ay u qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka iyadoo la raacayo habraacyada ay dejiyeen komishanka doorashooyinku waxaana sidoo kale aan ballan qaadaynaa inaan ina sii wadno wada hadallada dhammaan dhinacyada danayayaasha siyaasadda annagoo rajaynaynaa inaannu isku nimaadno shacab ahaan si aanu u hormarino geeddi socodka dimuquraadiyadda oo aanu uga gudubno hadallo kixina iyo ficillo la doonayo in lagu beero kala qaybsanaan ugu dambayntii war-saxaafadeedkana ayaa waxaa lagu yidhi waxaannu ku kalsoon nahay in shacbiga somalilan ay si hagarla-aan ah uga shaqayn doonaan sidii loo gaadhi lahaa safgaradka lagama maarmaanka u a qaabdhismeedka dastuurka iyo kudhaqanka sharciga si loo jeexo dariiq cad oo loo maro laguna ilaaliyo halbeega u sarreeya ee dhaqankeenna dimuquraadiyadeed